جاليادا صومالي دي كودغان دالكاني كينيا يا عمباري قريحي حالي كدعي مغالادا نيروبي غاران نحافة دي كنو ليهين صومالي دا إسلي ففاين تاوركا سيوحا ينوها يوريها يغا عبدوغادر عالو حسين عبدوغادر كورونتو كدب قرحية دي يافري لباتن كي ساعي لصو دافي كدعي حافة دي صومالي دا دكتا إسلي مغالادا نيروبي oo ay ku geeriyoodeen ilaa 6 ruux 20 kalena ay ku dhaawacmeen ayaa kulan ay isugu yimaadeen xildhibaanka degmada Kamakuji Yusuf Hassan iyo gudiga ganacsatada waxa ay si kulan ugu cambaareen qaraxidii qasaaraha dhimashada iyo dhaawaca dhaliyay ee ka dhacay xaafada Islii xildhibaan Yusuf Hassan oo ugu horeen kulanka ka hadlay ayaa waxa uu cambaareeyay qaraxyada isagoona sheegay inay si aad ah ugu xun yihiin weerarkaasi lagu qaaday goob maqaaxiya tan ay naftooda ku waayeen dadadu farabadan ay ku dhaawacmeen waan aad baan uga naxnay aad bay wax ugu dhintay xaafada waanan cambaareynayaa anigu haddaan ahay xildhibaanka xaafada aad iyo aad baan uga xunnahay khaasatan iyadoo dhacday waqti anagu haddaan ahay beesha soomaaliyeed ee Islii aan ku tashanay inaan wax ka qabanno dhibaatada nabadgelyo la'aanta ka jirta xaafada marka waxaan u maleynayaa inay jiraan xoogag ujeedadoodu ay tahay in ay minshaxaabiyaan in ay baabi'iyaan in ay barakiciyaan dadka meesha degan waayo ujeedada laga leeyahay anigu si kale tuuma arko wax faa'iido oo ay leedahay arrintan khasaaraha weyn ee ka soo gaaray cadaabtinimada iyo xumaanta ay samaysay waxaan u arkaa mid ujeedadeedu ay tahay in dadka kale ee waddankan wada deganahay lagu soo jeediyo dadka Soomaalida dibna meesha uu ka yimaado markaana ay marmarsiinyo u noqoto dadkaasi inay waxay doonaan inagu sameeyaan marka shirkan iminka aan u fadhino waan ka tashanaynaa haddaan nahay dadka Soomaaliyeed ee halkan degan tilaabooyinkan anagu qaadi lahayn iyo sidaan isaga waabin lahayn dibka nagu soo socda xubnaha guddiga xaafadda Islii oo ay u hadleen Xaaji Yasiin Jaamac iyo Xuseen R ayaa iyaguna waxa ay si kulul u cambaareeyeen qaraxyada ay ku geeriyoodeen dadka isugu jira Soomaaliya iyo Kenyan ee ka dhacay xaafadda Islii aad iyo aad baan uga xunnahay waxaad ka warqabtaan inaanu madaxweynaha maalin dhaweyd aanu la kulannay oo uu naga codsaday inaanu nabadgelyada deegaanka iyaga Kamukunji inaanu anagu gacanta ku dhigno xildhibaanka noo geeyay uu mahadsan yahay haddana jawaab aan laga sugayaa waxa aynu ka qabanayno waxaan ugu baaqaynaa horta waxa aan mar labaad aniguna aan ku taageerayaa hadalkii xildhibaanku uu yidhi ee uu yidhi waxaan dareensanahay in xoog saddexaad uu meesha ku jiro waan la qabnaa warkaas isaga ah aad iyo aad baan ula qabnaa dad ka faa'iidaysanaya oo ay dani ugu jirto in dadkan ayaga ah la barakiciyo ganacsi ahaan baanu dad ula tartamaynaa waa laga yaabaa inay ayaga yihiinso ugu dhaqsaha badan hana la cambaareeyo falalkan dhacaya oo dadka walaalaheena oo deriskeena kenyaankii waxa ay naga tabayaan war halayna qarax baa dhacay kiniisad baa sidan la yeelay oo nimankii way iska aamusan yihiin nalama qabaan xanuunka aanu anagu qabno niman ka xanuunsanaya maaha niman nooga tacsiinayana maaha waxaan ku baaqi lahaa sida ugu dhaqsaha badan in la qabanqaabiyo in la qabanqaabiyo oo masaajidda iyo meel walba laga soo qabanqaabiyo bannaanbaxyo nabadgelyo dowladdana aynu ogeysiino oo la muujiyo sida aynu uga xunnahay dhibaatada dhacaysa oo dhibaatadu aanay ahayn mid iyaga keliyood ku dhacaysa inagu wada dhacaysa aad baan u cambaareynaynaa dadkii falkaa geystay reerihii wax gaadheen waxaa igu maqaalo ah laba Soomaali baa geeriyooday labana aad bay sakaraad u yihiin labana waa een dhaawac markaa ayaga waa u tacsiyadeynaynaa samir iyo iimaan reerahoodii ilaahay ka siiyo markaan taa ka soo baxo waxa weeyaan waa la isu yimi runtii marka laga hadlo la isu yimi gees walbahayna laga yimaadee Soomaali waa Soomaali in ay nama kala garanayaan kan maxay noqotay hataa boorantaana lagu dariya marka waxa weeyaan arrintani arrin sahlan ma aha
runtii marka la sheegona waxaan doonaynaa mudanuhu aad buu u dadaalaa baarlamaanka uu ka hadlaa arrintani waa arrin ka weyn reer Islii. inta badan qaraxyada ka dhaca xaafadda Islii ayaa waxaa saameyn xoogan ay ku yeeshaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi oo iyagu walaac xoogan ka muujiya raafka lagula dhaqaaqo marka ay falal amni darro ka dhacaan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Abdulqaadir Cali Xuseen, Koronto, Somali Channel, magaalada Nairobi.